حوغ الصوب حيا يا موجينيا إن مدحوين سعيد عبد الله الدني لأقاذي إن ويهي مشرح قرصون أو تاغن قبشاد حلك مدحوين نمو إدالك يدو سيوس لأقاذي دولدها تاغيريا وزير قرشينت الصوماليا جمال محمد حسن هرانا سفير وقصو نقضي سفارة الصومالية إدالك كينيا أيا قرال وشاعيي برتيس تويتر كان أصوديكي وحا وكشاقي إن مدحوينها مامل كبدلان سعيد عبد الله الدني ويهي مشرح إسقرينيا إسلاماركانا كود واقستيسا أي سامين كويا لندونتو مدحوينها مدحليد كيسود ماذي محمد عبدالله فرماجو وديال بيليتيادا وكيلادا يو مشرحين تبارلمانكا أيونا أرنتاسي أقدقاي وحاو إسلاقورال كاسكوشيغي إن لو قباهين يهي إن مدحوينة داني أو سيد دقدقا فراها أقلابحو أريمها قدياد فرصمادا دورشادا أو قعانتا كولجرو وزير جمال او كميدا صاحب بدا افرتي سنة او قدن بيسي سيدا وين او قاقر واه مدحوينها مدحليد كي سودا ماذي محمد عبدالله فرماجو ايا شاقي ان ايسان اس ديوان قلين دونين دمان مشارحين تلو عركو ان قطر اي كويهين دالكا سي اسلامر كانا ايسان سيدا داوان دونين قودا هامبا قدرين لآنتا آن ميل لوغو سو قبن اي كردنكا ديمقراطية دا ودنكا سوماليا اي مامول كبدلنكا إيمانيسا كا او هوغان كيدا او هايو سعيد عبدالله داني دولد دا فيدرالكا ايا امو قطا ان اي دونيسو ان داني اي اولاي السياس ديد او غارة سارتو اسلامر كانا او سن وحسا مينا كويلن مدحوين فرماجو او هاتنا شخصيق او قعد عاد بيش دارود او كسو جيدو مدحوينها بدلان ايا إلاي إميكا عن عدينين إنو يهي مشرح أتاقن حلك مدحتين نمو إسماليا بل سيهاتن أو كسوغي يهي مقال لذا نيروبي ايا شكي بدن وحاد لغي إن كلما أو لقادن يقبرا كترسن سردون كإمارات كعربتا إيا كينيا تاسي أول لغي يابو إن دان إلغو عداديو إنو إسكا عزلو حلك مدحتين نمو إي بدلان إسلامر كانا ووسو جيستو حلك أو سرايا دلك إسماليا داني waxa uu garab ka heli karaa golaha midowga musharaxiinta oo intooda badan ka soo jeeda beesha hawiye sidoo kale waxa uu waji wanaagsan ka sameystay guud ahaanba dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo 4 sano ay ugu dambeysay aad u necbaa madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo xaalka uu sida yahay dani hadii uu ka dhabeeyo inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya waxa ay culays badan ku keenin doontaa madaxweyne Farmaajo oo ilaa imika isna musharaxnimadiisa aan ku dhawaaqin laakiin saansanteeda si weyn looga dareemay isla wararka doorashada ayaynu ku guday jirnaay shaki aad u xoogan ayaa ka dhaxdhashay gudiga doorashooyinka dadban ee dhawaan gudoomiyaha loo doortay kadib markii gudoomiyaha gudigan uu shir qarsoodi ah la qaatay Xasan Cali Khayre رئيس الوزاري هوري الصومالية هدنا مشارح اوتاقن حلك مدحتيني مو ايد دالك حسن علي خيري كان ميد قلاه ميدوغ مشارحين تا اي فادي قودة او يهي مقالة دا مقدشو ايا كل اللي يشي حبنا كسو عدا قدقة دورشوين كددبن شاكي ايا لغا موجي دوربا كلان كاسي ما داما معارض كا يم محافظ كا لنا عبا لنا عكالي اي ايش كوها يان رغدقاقا اي وضان وحنا كلان كان كسو مقضي قدومي عرو او لآمين سنيهاي انسو بيحتان كيسو كشقية مدحوينة محمد عبدالله فرماجو وحنا قدوميها يحبناها قدiga كوه ليهي كلان كا او وحيابيها اي كوه دهاد لين كوار بيحيي قار كميدا سياسيين تا الصوماليهد اي قلاها ميدوغا مشارحين تا سيدوين وقصو ديح مقضي sawirro laga helay kulankaas waxa uu muujinayaa in Xasan Cali Khayre si kalsooni ay ku dheehantahay wadahadal uu la furay gudigan waxana sidoo kale muuqanaysa inaan si toos ah loo soo bandhigin waxyaabaha laga wada hadlay haddii aynu eegno doorashadii ka dhacday Soomaaliya 2016kii waxa soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyay galaangal badan oo siyaasadeed waxa ka baxday lacago malaayiin dollar ah oo uu ku harqiyay xildhibaanadii markaasii soo baxay waxaana ay u ballan qaadeen in codka ay siin doonaan halka markii hoolka la isugu yimid doorashada ay codkooda ku wada beegeen madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana laga cabsi qabaa in Farmaajo ay la gadiyaan gudigan maadaama looga bartay Soomaaliya 4 sanaba in madaxweyne cusub uu xilka yimaado dhinaca kale haddii aynu eegno ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo halkaas oo soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay isaga iyo Axmed Madoobana waxay isku tuurtuureen hadallo siyaasadeed oo sarbeeb ah wafdiga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee maanta gaaray Kismaayo ayaa si heer sare ah halkaas loogu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa gacmo furan ku soo dhaweeyay maadaama ay tahay booqashadii ugu horeysay ee Roble uu ku tagay Kismaayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la hadlay warbaahinta wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay magaalada Kismaayo in lagu soo dhaweeyo
kulamo gaar-gaar ah ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo caawa isla markaana Axmed Madobe ayaa doonaya in uu kala hadlo qadiyada gobolka Gado oo ah mid aad la isugu hayo ka hor inta aysan doorashada bilaaban toddobaadyadan soo aadan Axmed Madobe ayaa muujiyay in Roble looga fadhiyo inuu xaliyo waxyaabo badan oo uu ku ciyaaray madaxweynihiisa 4 sano ee ugu dambeysay shacabka Jubbaland ay dhibanayaal u yihiin madaxweyne Farmaajo oo ah shakhsi ay u arkaan dadyoga reer Jubbaland kaliya taliya doonaya in weligii Soomaaliya isaga uu hoggaamiyo oo nidaamkii dimuqraadiyadda ee uu ku yimid marnaba aan raali ka ahayn in loo gudagalo dhinaca kale haddii aynu eegno Puntland ayaa xukun dil ah ku riday al-shabaab kale oo aad u badan iyadoo arintan durbadiiba baraha bulshada hadalhayn ay ka dhalisay xukunka maxkamadda ciidamada Puntland maanta riday ayaa ku saleysnaa eed loo haystay 8 xubnood oo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab maxkamadda ayaa dil toogashada ku xukuntay dhammaan 8 xubnood kadib markii lagu helay cadeymo ku saabsan fal dambiyeedkii lagu eedeeyay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ragan ku eedeysay in ay ka tirsan yihiin shabakad dilalka qaabilsaneed oo magaalada Gaalkacyo ka howlgali jirtay gaar ahaan dhanka Galmudug gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland ee gobolka Mudug iyo Cayn gaashaan la sare Cabdullaahi Cabdi Shire ayaa ku dhawaaqay xukunka ragan xukunka maxkamaddu maanta ay riday ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaad ka hor Puntland dil toogashada oo wadareed ay ku fulisay 22 xubnood oo lagu helay kamid ahaanshiyaha al-shabaab iyadoo 18 kamid ragaas lagu toogtay gudaha waqooyiga Gaalkacyo ragaas muuqaalo ay ka duubeen wariyaal ka tirsan TV-ga Puntland ayaa waxay ku qirteen inay kamid ahaayeen shabakad al-shabaab ah oo ka howlgalaysay gudaha Puntland isla markaana ay dilal fara badan iyo qaraxyo ka geysteen Gaalkacyo iyaga oo qaarijiyay xubno muhiim u ahaa dadka deegaanka Puntland isla markaana sidoo kale qaraxyo ku dilay dad badan oo shacab iyo mas'uuliyiin isugu jira haddii aynu eegno dhinaca kale maalinta loo asteeyay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa laga digay hal sabab oo jirta awgeed doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa loo asteeyay inay qabsoonto 10ka Oktoobar ee soo aadan taasoo dhacaysa kadib doorashada labada aqal ee baarlamaanka dhexe oo ka soo horeyn doonta taa oo ka dhacaysa Muqdisho iyo guud ahaanba laba magaalo oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka waxaa arintaas qeylo dhaan ka muujiyay Dr. Xabeeb isagoo sheegay in maalintaasi ay ku beegan tahay maalinta dunida laga maamuuso cudurrada dhimirka Dr. Xabeeb oo duleedka Muqdisho ku haya meel ay ku jiraan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa sheegay in jug culisi ku dhacday markii uu maqlay in 10ka Oktoobar loo asteeyay inay qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tilmaamay in 10ka Oktoobar ay tahay maalin u gaar ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo caalamka oo idil laga maamuuso maalintaasi oo la yiraahdo World Mental Health Day Dr. Xabeeb ayaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay ka bedelaan maalinkaas oo ay taariikh kale ka dhigaan doorashada waxaana Dr. Xabeeb uu ka mid yahay dadka samafalayaasha ah ee garab istaagsan dadka aan hadli karin ee dhimirka ka xanuunsan ee meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ku dayacnaa sanada ka hor isaga oo u sameeyay xarumo dadkani lagu daweeyo isla markaana wax lagu baro iyaga oo xaalkooda in badan oo ka mid ah caadi uu ku soo laabtay isla markaana dadkooda ay dib ugu soo laabtaan lama oga in codsigan culus ee ku wajahan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ay aqbali doonaan iyo weliba guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada